xildhibaan cabdulqaadir indho indho oo ka tirsan golaha guurtida somaliland ayaa maanta konteyner 4 feet ah oo ay ku jiraan raashin maryo iyo weliba agab kale waxa uu ku wareejiyey dadka carabta iyo hindida ah ee degan magaalada berbera deeqdan ayaa waxaa amray in la siiyo oo lagu caawiyo dadkaasi madaxweynaha somaliland intii uu ku sugnaa magaalada berbera waxaa saaka halkan inala jooga waftigii madaxweynaha oo wasiirada uu soo wakiishay maanta waa maalin salaasa ah waa muulti nabigii waa maalintii ummadda muslimiinta iska farxin jirtay halkan waxaa maraya hal konteyner oo laga soo diray Mareykan oo ay soo dirtay hay-adda muslimiinta ah ee la yidhaahdo Helping Hand waxay ku soo hagaajisaa hay-adda SPO oo kulley anigu odaygeedaan ahay laakiin 3 konteyner bay ahayn wasiirro labadii kale laascanood bay naga horreeyeen markii madaxweynaha iyagana inagu aynu arrinsanayna waxaa laga maarmi waayay kan in la siiyo dadka carabta ah hindida ah uu madaxweynuhu aadka u garanayay iyo berberadii hore in maanta halkan lagu guddoonsiiyo sida madaxweynuhu soo jeediyey original berbera dadkii la oran jiray oo ay kow ka yihiin carabta hindida wasiirada diinta iyo qaafta iyo gaashaandhigga ee jamhuuriyadda somaliland ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa markii deeqdan la guddoonsiinayey dadka carabta iyo hindida ah ee reer berbera ama asiligii reer berbera fursadan qaaliga u hesheen in maartay mucaawinadan ay soo dirtay yacni gacmataa kulo Helping Hand baa ku qoran waa dad jaaliyadaha somaliland iyo soomaaliya iyo muslimiinta isugu jira waxay u garteen dadka baahan runtii baahidu ay runtii hayso in loo qaybiyo madaxweynaha saal sheegay wasiiru sheegay xildhibaan ku sheegay wuxuu gartay in berbera loo dhaafo especially gaar ahaan deegaankii berbera aan xagaabixin ee asliga ah berbera runtii dad fara badan baa degan laakiin dadkan si gaar ah u degan dadkan ka xagaabixin ee kuheelkii qabowga jooga ilaahay dhiga halka ayaa si gaar madaxweynuhu isagoo qiimeynaya oo Yasin Jaamacali telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV magaalada xibidda berbera.